هو ها سيدا عن شيغني نين قدبتيس آد يا آد ودبكالا او شيغها تددكا ولاد دقالما سوال بابوك ولاد دقالما كري اما قعانا ولاد دقالما اما فا ولاد دقالما هذا مركو ليه هاي الله يو نين قوابانه يقول الرفيسا يعني قون بخاريقا يددكي كسور جيد فيري الله يو نين قوابانه يقول الرفيسا الله يو انا اقاقر له قوش هاي سيجيبي adigoon tala wax tagin tal talaabsan haysimo akhra miya tigbiirada ee deegaankaasi waa deegaanadii aadka looga taageeray darawiisho saligu ahaa ee daqalcadii ugu weynayd ba ku taliyay saligi darawiisho talax kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari gabyani madisa marka halka hubki darawish ku dagaalamaysay ama ingiriis lagu riday ama cidii marka garab iyo gaashaan oo gumaysiga lagu riday baaruuda dhacaysay baaruuda suuganeed ba ka xubbadneen marka sayidku waxa la yiraahdaa Soomaalidu waxay tiraahdaa waraabada daalay dirtiisa loo taga dad badan oo Soomaali ah oo u aaminsanaa ko inay muslimnimo ku garab istaagaan laba inay Soomaalinimo ku garab istaagaan saddex inay wadaniyad ku garab istaagaan ayaa saddexdiba ka baxay marka hadii ninkii walaalka uu yahay Soomaali yahay oo aad la dagaalamayso maxuu ahaa in cadaw oo ku soo duulay dalka oo uu ku garabaneeyo oo la soo safto iyo hadii uu diinti aad isla sheeganeysaan ninka aad isku haysaan ingiriiska ama gumeysiga kala uu kugula ku garab kugu siin waayay iyadana waxay noqotay xaalad jirta marka sayidku afi adinba uu ku dagaalamay marka hataa waxaad garan karaysaa waxyaabaha xeer dhaafka ee sayidku sameeyay aan anigu suwaantiisa ku arkay in sayidiga lala dagaalamo lacay oo in sudaga lala dagaalamo oo suwaanta si toos xididka Soomaalida ka xishoota Sayid Maxamed Ilaah Xasan suwaantiisa xididka ma xishoon si weyn buu ahaay hadda tusaale haddaan soo qaadano waxaa jirtay gabay oo sagaal leeyahay buu wuxuu ku leeyahay seednimo haday door ahayd dacay nijaasey halays jira dagaal waxaan ahayn daawo lagu waabin dacayga uu sheegayo waa Faarax Maxamuud Sugule aniga xaaskayga awowgeed weeyaan aniga marwada aan qabo awowgeed weeyaan marka Faarax Maxamuud Sugule darawishta dishay markii la dilayo way isku dhaceen asigii darawish marka horena wuxuu ka mid ahaa tiirarkii dadkii darawisha sida wanaagsan u soo dhaweeyay ka mid ahaa marka deegaankiisaas wuxuu la dagaalamay Maxamuud Cali Shire oo ay isagana seedi wada ahaayeen cid badde sayidka ismihii seegin baa loo oran karaa cid ay seegeen oo kala xishoodeen asaga wuxuu yiray yaani ama darawish ama cadowgeed halkaas uu istaagay yaani wuxuu sayidku qaatay go'aan ah hadiiba qofkan uu darawish ka hor yimaada in af iyo adinba lagula dagaalamo waxaa jirta ingiriisku waxay yiraahdaan character assassination shakhsiyad dil in qofka lagu sameeyo oo la cambaareeyo la caayo si foolxun loo caayo marka si foolxun oo aad u foolxun ayuu Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan ayuu suwaanta ugu caayay dad badan oo isqabteen wayna qoran tahay oo lama diidi karay hadda dad mararka qaar waxaan arkaa abuuranto xiisada marba abuurmo oo dad kale abuurmo taageerayaashii sayidka iyo kuwa ka soo horjeeday marka qoloba meel fog bay istaagtaa anigu laakiin waxaan oranayaa Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan waxyaaba badan lagu taageero wanaagsanna waa lahaa waxyaaba badan lagu dhaleelana wuu lahaa oo tusaalahan hadda waxyaabaha aniga aan isleeyahay yani Soomaalida in xididka wax laga sheego dhaqanka Soomaalida ma ahayn wuxuu kaloo sayidka yaqaanay in qabiil ahaan qofka loo karbaasho oo qabiil ahaan loo karbaasho hataa ninka asaga qabiil ahaan markaa wax u yiraahdo inuu si qabiil ugu jawaabo
سو أدور أركتيو قبيعي الأورنجري على آذن قريه على دوح وكسيت إسقابتين المعتبة هاي أنا دنين سكولدنا وياها هاي مركها دنا وحبي سكول ما هري إنه مركو أسرع بالهام بوير لي سيد كلاوير لي ومركن أولي هاي وابتلك هاي وحوق على أي ذره الحمر وحيرين أرحن من اللهين وإنا أقعدين أبو ذم بهين كي أسرع كي أرسائلي قبل ساس كلوير أسوأ أبتيدي إنه كدر يوم مركها أبتيجي إنه كدر دنا وحنو بتيه وطلق يود سويجي قبل يقوديري أبتي الله ذا إياه كنا عورت الآخر وحكوجر المركب حساس وقال أوه بضانه سوقانتي قبل هذولش كم وضع هي مركب سيد سق قبيلة أبو جوا بس أنا وأولي وهذا هدانا يدضوا نوع مر سرية وكل شيء جاي أصير قبيل كيسو كنت في عناي الباوري الباوري هم شيء جاي مركب سيد يعني وحكوجر وأنا نيو حوها فرانك أوه هب كله لح الله أبو جوا بدتك وسوانتي سأن عدنا معناها أن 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 كلا عشونين. مركا نكا هذا سلة وكلية هاي مركا أيده وساس كو قبتين وسوانتي أنت على وكوكر باشي هدنا وري وأنا أبتي ونن أهليهم وضع بشان أي محلي جري درويش وضع هاين اللولن سكو قبتين هبكو دانوا هذا وسيت وحال الشجع وحياة واحدة وأني مركا هرا لها. سيحاد الحسنين وحوها ديكتاتورة. oo xukun adag wuxuu ahaa nin inuu asay u sareeyo meel ka sajacay aan suwantiisan ka dhaxarkay oo markuu faanayay hata sidoo u faanay uu leeyahay nin walba ha iska hadle gabay aniga leh oo aqoon aniga leh gabi asaa sheeganay wax walba dhamu sheeganay dadkan waxay sheegan hata calaadhu waxa isku dhacaan waxyaabaha keenay waxa kamid ahaa inuu kaalintiisi suuganeed calaadhu uu muujin waayay markuu darawish ku dhax jiray marka uu arkay meeshan inuu yahay sayfkan inuu wada shaqeyn kareynin marka ay saas ugu dhaceen dadka qaar ba sheego marka sayidka ala kulli xaal waxaan ku soo koobi kareyna nin adag oo aftahana oo doonay marka qaarna duruufta way keeni kartaayo marka qaar waxa la yiraahdaa hadaan adkeyn oo xaalada qalafsan aadan la qalafsanaanin waad jabaysa marka waxay u baahan tahay laakiin إن مركز سوغانتا سيد كمركز دبلو أخريه إن دبلو أخريه هرت أوباهانت إن دبلو الله فجوره أوباهانت أركتيه بدنه كجرو إن لا صوبان رجع أوباهانت إن النقديان هو أوباهانت أو صدقا اللون نقديه ستاريخ اللون نقديه سي شخصي اللون نقديه النقديان هو نقد النقد علمي أو نقولين متك صومالي أنت بدنه يحكوا هالبيان عادي فضع أو مركز قار ما عنده يدبر حركة ينبع حساق راي سوانيها أنا لما يعيش ما حسوسته مرضى حا وحدا عضي سيد كإن سوان تيسي وحكو عاي يقول إن أي أباب الصاص وكلا سمين نمر يرجي سيا هاي وأفكوا عنكم بلا رأي ساق بها هاي مركا قولا كلا أجوابي سي قوليه أجواب البحان تبضن باكو جري مركا أغادين كيو دي قبيل لما أي صاحي لين ورق بضن أغادين وحاجري قبيل كوي مدى ايغان مركا درويش بي أغوغود بي إنو درويش تلد قلما يلقى يا باب marka nin baa wuxuu yiraahdaa aniga marka ay gaartay sayid maxaa abdullah xasan si qabiil eban ola safanaya aniga si qabiil eban suugantii ugu difaacayay marka waxa way sorry laahow marka marka xaaladu saasay ahayd sadan siro suuganta waa kan de marku weerar tagaya mar wax ku amaanaya mar wax ku caayaya ma suganta oo tiriyo sayidku ma weerar ku ficnaa ma difaac ku ficnaa labada iyo ku ficnaa new sayid horta aniga waxyaabaha ka fahmay sugantiisa waxa kamid ah wixii dhacay horta runta ka sheego aha haday darawish jabtay jabki gaari buu sheegay dagaalkii jidbaalaba ninkii joogay baan ahay ilaahay ijaala muxjira arwaaxiga markaad gabayga aad fiiriso jidbaal darawish inaad ugu jabtay baad ka garanaysa koofil markuu aad ku diganayo nin wuxuu ahaa wixii dhacay si taariikhda inuu waariyo oo waliba soo tabiyo ugu talagalay oo gabaygaasi adaa koofil oo jeetay dunida joogan uu kuleeyay uu ka hadlayo sida uu loogu digto inuu si nafsi ah inuu ingiriiska ula dagaalamo ayuu ahaa marka sugaantiisa waxaa la dhihi karaa horta waxa ka dhex muuqata run badan baa ku jirta waxaa ka dhex muuqdo duruufta adkeed waxaa ka dhex muuqato siyaasi inuu ahaa gabyaha siyaasiga
قبيلة الصومالية ده هراء سياسي ما هنجرن ومركز الفيريو سياسي وحقوقها هل بيج غير كيس وقوقها لكن وح كبحسن مسمينين لكن سيد كحس لقدر حالة سوانتيس سردون وح لقدر حالة إنه هات مركز قار وبل إنه كيو ده قال كسوق لي إسكدي سالحنا ده مركز فيريس مركو نبو ننهوية أيوة أدرى يا مقالة هرجيسة كم جيسة مركو حكوا جرا ماندو هوية حير ماندو هوية ما ندرن ما نتكهرو بل إن هالية اللي ذيهن لهبسان ضو نايب بيت كا أنت كلي مركو لا معمية قبيل كان سو جبابنا يدرويش كسو جيدة إن إن هوية هنا يدرويش إسقرب استعجل أو حلا يرى ذا مركو علم نفسي قال جاه الله يه قف كا هوا بدن الله الله أجره mar kale ee dhanka lu ku gubinayo inuu wax ka dhaxmuqan kareysa in loo qaadan karaya inuu reerka ku gafay baydana ka dhaxmuqan kareysa marka reerkaasi markii inay yiraahdaan anagu maxalli ma nihin ee yareysiga aadna yareysatay ma hay waanu dagaalami karaan waxbaan qaban kareyna ee inuu ninka hadda marka ninkaana wax laga yaabaa ee shakhsi wuxuu la hadlay laakiin beesha dhaneed buu si dhaxmaraya oo halka loo dhaxmaro Soomaalida ayuu yaqaanay marka uu reer la dagaalamayo ee reerkaas oo inuu karbaasho asoo shakhsi u sii dhaxmaray oo hadda wad aragtay maxaa gabyaagi in arjama habil beedka uu ku inuu ku maagayo intaas oo reer oo Soomaali uu sidii ku sii rafanaya ee marka aad fiiriso gabyo kale oo badan oo ku jira suugaantisa iyaguna sidaas oo kale wey marka waxaan dhigi karnaa suugaanta sidku waxay ahayd سوان علم النفس او كجره او هجامين اي كجرته او مامور او كجره او سردون او كجره او قوابي اي دقالقلين ملتري اي كدح موقته او اباندول لغدح اركي اي ابابل دقال لغدح اركي سيدو قلي اي كدح موقته سيدا قف كاللوسو دي حد حدشة واقه هرا قبل هذا والا شكوان سيدا لكي واقه هرا سوما لده هرا اريد حد حدشة لاستعمال جري سيدا دات كاللو loo beer la hawsado yaad marka qaar suwaantisa ku dhaxarkaysa marka ciinkaas ay ahay okay sidka waxyaabaha ee la yiraahdo ee way u gaarahay ama adka lagu sheego waxa lagu amaano wax kamid ah inuu haaq tiqsi bal arinta ka war ee nasirow sayid maxamed abdulla xasan الله نحرس سوى حال الشيء أي تاريخ ينادو نقرين إنه نقع فرن أها إن أما هاها تدل شو دشي أما هاها تو وضعي إنه بري لكن نندق سيبوها سوى انتي سنة تف بيكا تو كشيغا سوى يهانا ذا كلا إيه صوماليادن أرنتا سوى قريانو ويشيغا يان أي لفتوض أو هداد فيرسو gabayo badan oo haajiro oo sayidku arinta ku qiray iyo kuwa loogu qareebay way jiraan oo loogu marag furayo aan hadda hal gabay baan halka ka soo saaraya raali ahow ee horay ugu muuqan way bixisi deeqsinimadiisa waxaa la sheegay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan inuu awood u lahaa boqol halaad inuu dhinsiiyo inta taariikhda la og yahay boqol halaad intuu soo soocay qof nin siiyo way adkeed Soomaalida ogeela in la dhaco oo xoog lagu soo kala dhaco ma ogey waxaa la oran karayaa ma ahayn wax sahlan marka sayidka waxaa la sheegaa inuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad deeqsi u ah oo deeqsinimadiisu weliba ay xad-dhaaf tahay gabayga baan yar heli waayay dib ma laha marka gabyaagii la oran jiray Axmed Aadan Dube iyo gabaygii isku sheegay deeqsinimada sayidka inuu aad deeqsi u ahaa marka waxaa la sheegaa nin gacan furan inuu ahaa oo wax bixiya dad badan oo hoggaamiyaashii dhaqanka ah oo wax badan siiyana waa la sheegaa shakhsiyaad caadi ah oo wax badan siiyana waa la sheegaa waxaa kaloo isagana deeqsinimadiisa la sheegaa inuu ahaa nin oo u dheereed abaalgudka inuu nin abaalguda ahaa sida markii sayidku niman ogaadeen oo mar isku day inay dilaan asaga lama dilina waxaa
عباس بالدلي او ابتيجي ها ابتيجي ها ابتيجي مركان لين هاي عباس نمبر تو بحر سماء ابوها مركا ان حلاشا مركا ويل نكي مالنتا ادغي سيدك ويل كيس وا دنبه ان او ييمت مركا سدرويش غباي بو تريهو بوغان كو جيرو ان خولي هي نين والباد وحسينيسان اسي واخ اسي دهره ان قو دهره ويل كا يركا marka nin abaalka lo galana aad u abaal gudo haa buu aha aan halmaamin nin wuxuu aha sidoo kale dakanadiisa aan halmaamin oo xagaana sharas ku ah way oo gabeeyadiisa ku qiraya laftiis oo ku argo xilwo chaanso xilgaar xilwo jaanso la inuu nasiigay oo ismaaciil mirada gabay u tiriyay ba jiro oo kula hadlay qolo uu leeyahay nimankii dhibaatooyinka noo geysay ba soo dhawaado buugan diiwaanka ku qoran oo asagana u sheegay leeyahay warniyo uu ka dadka iga didin maandow ihsaan laga mataga eed hadaad fali maandow gabagisa markuu tiriyo wuxuu sheegay inuu maalin marban aaraday bogan bulay inuu marka nin aan cafinin aanadiisa dakanada laga galay aan cafinin abaalka oo galana uu sunka duugoobinay abaal gudo aha nin deeq soo gacan furana uu aha taariikhduna way qoreen tabeenaduna way ka hadleen asagana uu isku marqaaf furay suugaantiisa dad akhrido oo hadda buugan aan waqti hadda uma helayne aan akhrina suugaanta ku dhex jirto waxaad ka arkaysaa inuu ahaanin aad iyo aad deeqsi ah inta had la dhigi karo Soomaali inta aan arkay in wax akhrinayay waxaa la dhigi karaa sayidku wuxuu ahaa dadkii Soomaalida ugu deeqsiisan hadii deeqsinimo loo tartamo nin kaalinta koowaad aan laga qaadi lahayn inuu yahay banaa aaminsana sidoo kalena wuxuu ahaa sida aan sheegnay nin godobtiisa aad iyo aad u dabagalo oo sheegaha dadka ula dagaalama si walba uu kula dagaalami karay ama gacan kula dagaalama ama afa kula dagaalama hada markuu leeyahay Allah ayuu nin gowey baan ay guna rifaysa yaani gun buu ka dhigay dadkii ka soo horjeeday fiiri Allah ayuu nin gowey baan ay guna rifaysa Allah ayuu ana uga garlehe guusha ay isee jibbi marka waxaad halka dareemaysaa inuu ilaahay yaani halkii ugu dambeysay ku garnaqsaday ma garanaysaa halkii ugu dambeysay iyo ku garnaqsaday marka cidii ku digateena inuu jawaabo ahaayo hadii lagu digto jawaab adag bixiyo ahaa marka waxaan dhihi karnaa sayidku nin cajiib ah buu ahaa oo nin sahlan ma aheen oo nin dilaa'an buu ahaa oo taariikhdii baad qoreyso asiga laftiisa gabeeyadiisa ku sheegayo wuxuu leeyahay ninka maalintan aniga qabta ninka cadow igu ah ma baxsanayo haddaad fiirisa gabay baa jira uu leeyahay gabayga inuu ma wada xusuusto laakiin diiwaankan ku qoray tallaabooyinka sida u qaadayo iyo sida aarada u boganayo yaad ka arkaysaa sidoo kale wuxuu ahaa nin aad u dhaga fiiqan oo warka la socdo nin baa jiray gabay yar tiriyay baa la yiraahdaa oo soo meel joogo meeshii wuxuu yiray hotada Goldeer iyo karida xarama guudkeeda wuxuu si gigleeyaba haduu walba uu gali eel gaaray wadaadkii sidaa uga gabaday waa galmarankii ninka yiri waxbaan gani karaa walba gabaygaasna seenay ku jirtaa ninka yiri waxbaan gani karaa sidoo soo wadaa adey wuxuu go'o been sheegay godka lagu cadaabiyo wuxuu go'o been sheegay marka sayidka wax laga dhaxarkay marka suugaantisa in ay ku badan tahay mar badan in wax ga diinta uu wala irkado oo qofka uu ama soo gaalaysiya ama uu ku diinta ka saaro waxyaab badan ba laga dhaxarkay marka waxay u baahan tahay Soomaalida waxaan dhigi karaa in halbeegi loo baahnaa iyo sidii kashaafadii la dul dhigi lahaa suugaanta sayidka weli lama dul dhigin dood been u baahan tahay gabeeyse in la furfuro in dib loogu noqdo in la naqdiyo qaladaadka ku jira in la soo saaro ama hab suugaanta loo soo saaro ama hab fikra loo naqdiyo yaani hab cilmi ah in lagu bees gareeyo aan lagu bees gareynin caadifadan ah qolada jecelna inay 9 xagal la wareegan qolada naxibna inay 9 ay la wareegan marka loo baahan yahay qofka markii in in la qiimeyn karayo sayid maxamed cabdi xasan muxuu ku xumaa muxuu ku wanaagsanaa kafada in la saaro waxaas uu ku xumaa sababtaas ugu xumaa waxaas uu ku wanaagsanaa sababtaas ugu wanaagsanaa in lagu halbeegay u baahanta marka
marka Soomaalidu wali arintaasi uma bislaanin maxay yelee marka isku soo dhanwal biska taagno taariikhda Darawish ee leedahay waa taariikh Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulla Xasan caalamku wuxuu aqoonsan yihiin inuu ahaa halyey Soomaaliyeed Ingiriiska uu la dagaalamay ba qirsan oo sheegay nimba ii sheegay hadda ka hor wuxuu yiri anagoo joogno Cumaan oo shirkad Ingiriis ka shaqeyno oo habeen dejirayna alaab ee labanin isdileen bi shaqaalaha kamid ah Soomaaliya labada nin markay isdileen nin baa la feereeyo ilig baa ka dhacay bi ilig baa jabay kadibna waxa la isula tagay bi ninkii Ingiriiska ah wuxuu arintii uu qiimeeyay wuxuu ku yiri hore ahay hebel waadiga iliga waa lagu gelinayaa iliga ka jabana ku galana bixinay laakiin shaqadan ka joojinayaa bi ku yiri ninkii baa calaalo wuxuu yiri maxaa ninkii idileena shaqada ugu deynaysaan inay shaqadaadi iga ariya iga eriyeysa wuxuu yiri adigu nin iscaayay baa tah maya ninka horta waxa ku jiray maxaa ninka ku dishay magaas wuxuu yiri sayid sayid maxaa Cabdulla Xasan buu caayay buu yiri marka ninka ingiriiska ee madaxda noo ahaa shirkadda buu mar wuxuu yiri adigu sayid maxaa Cabdulla Xasan aniga ingiriiska weera dagaalamay oo taariikh baan isku qabanay oo dagaal baan iska hortignay oo waanu dagaalanay waanu isdilnay laakiin sayidku idinku idin difaacayo Soomaaliya uu difaacayay buu ee meel aad kuma dagaalamayn marka adiga hadaad fiiriso taariikhda rasmiga ah ee Soomaaliya ee halgameed ee caalami ee global history gaari karayso ay Soomaaliya leedahay waa Darawish taariikhdeedii marka saa daraadeed waxaad u baahan tahay taariikhda inaad macaayin ummaduhu dadkii u halgamay way ixtiraamaan laakiin waa la naqdiyaa oo waxa la yiraahdaa waxaas ku xumaa dictator buu ahaa dadku dilay oo hala saas u ahaa uu qalafsana waxaas oo dhan waa la sheegi karaya markasta marka waxaa kaloo asagana sayidka sugaantiisa laga dhaxarkaya xagga diinta oo mar kale waa tii hadda aan sheegayay waxa ku jirto hadda Darawishu markay jabtay oo kale waxa la yiraahdaa sayidku waa la qaban gaaray Ingiriisku ku soo dhawaadeen sidii loo eriyanayay rag xogaa koox yar baa la socotay casarkii markii la joogo iyo waxay arkeen baa la yiraahdaa faraskii uu saarnaa faantadii uu dhigay masaaladii uu dhigay oo qiiqa kacay way dhowda marka meeshu marayso ma xeer buu jira ninka Ingiriiska marka nin Soomaali oo ciidan la socda wuxuu yiri waan qabanna waa kan saaladii way qiiqaysaa faantadii faraska aanu qabanna sayidkan uu nagu dhow yahay ninka Ingiriiska wuu iska saaxay wuxuu yiri naga daay marka waxaa la sheegaa markay Darawish jabeen ay baxayeen in habeenkii sayidka dad ay yara wal muujiyeen la yiri waa ama lagu dilay ama lagu qabtaa marka hadal caan ah buu yiri la yiraahdo wuxuu yiri anigu gacanta Ilaahay baan ku jiraaye ninka gacanta Ilaahay igala soo baxay ee awood u leh ninka qofka bini'aadan ah ee gacanta Ilaahay aan ku jiray igala bixi karayo ha igala soo baxa marka ninkii wuxuu yiri baa la yiraahdo Soomaaliga ahaa sheekada markay odayaashi ay ka sheekaysteen waan garowsaday biir arrinta maxaa yeelay ingiriiska ninka ciidanka ingiriiska watay anagoo qaban karnayd maxamed Cabdulla Xasan yunii warnii ku daalnaya naga dhaafa oo iska seexday waan daalanahay marka arrimahaasi marka Nasir Saase ahaay Darawish waxa jirta dagaalkii u dambeeyay ay ku jabtay sanad markaba aad marayso in ku raacayaan اللهم صل على محمد وعلى آل محمد تيار ذا لو تقي وحلس دتك مودان إن مالين تلو تقي إن دراوشي دبر كتشيد سي يين تيار ذك اللي يحتي تقي سي إيه أرين تاس دتك فهم بدن لقمة حيو ما كمهستان بالعرض هاو فهفاهي ناصر و دتك waxay sheegan waxay u maleeyaan saad sheegtay laakiin ka duwantay Darawishu waxaa la duqeynay ugu yaraan ilaa 22 darayanada say sheekuu 22 maalmood ama 26 maalmood intuu dhaxays taariikhda intaas isku hayaan diyaarada badan baa duqeyay way dagaalameen way isdifaaceen ama mareeshaha lagu duqeyay ceel dheer muxuu ahaa dhulkaas sanaag ilaa taleex la soo gaaray ilaa iyo dee markay soo jabayeen Darawish ay la soo qaxay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu sheegayaayo wuxuu ku sheegayaa gabeydiisa dee wixii dhacay dhibaato ahaa oo gabayga dheer iyo ku jira arrinta uu ku taariikhiyay marka way isdifaaceen way dagaalameen xataa waxaa la sheegaa inay diyaarad soo rideen ma ahayn niman inta maalin oo la duqeeyay dhabarka jeediyay ma ahayn way dagaalameen laakiin waa laga takroonaadayo wax ayna la dagaalami jirin baa ku yimid oo Soomaalida oo dhan waagaa diyaaradda iyo waxaan argagax baa laga qaaday
هذا قبل على الشيء قاسيت كنت قارس سوى مرة هي رهذا قارنا سوى على بي رهذا قبل كان أما ده دول دولة عدن ككينين أركي لوكي بس خبصة عرّا عضو ذي واحد ده كعرتنا عدود ده كعرتنا عجا كل داري إسكعلا ده ترى ده عدود كل داري أديكوا بعقل الله العرّم حدام قبل قاسيت كم مرة هذا بي رهذا قارنا هي رهذا سيد محمد باتري مركا درويش وايد قال من لحية لباتن مال موت أم كوب لباتن مال موت أو توس إبى دقين تلقوه، مركا ما هين وحي ما لنا عرّة، تذكر جوابي. إن قبل قسم قلت را دوانك قوي ضاي، سوينتا بوجيسة. يا بوجن دوان بان هلاي، وان كحمة إن أنا وضع آخرين، مركا وما قرنا إنه كجرا لكن سوينا ده وشكتا. ترى وشته، هرس الدجالو شو قبه؟ كودي. هذاني الدجال كتشرينه بدو بقشري ليس أما طليانها كوك عضو أما خيرها كوك عضو أما إنجليزها كوك عضو كوله هرت وحال محور لجهيلين عافي ما أدك الرجل وصلنا وعميا كوه اللي تلقيه ولا عاسه كوه صلنا وعميا اللي دولدنا ما يهين مركاتنا لجاي عندنا دولد بيجينه وادي ندعم خاله نستاهي أرنتا عافمات كودا بهذا ده عافمات كا، بالأرنتا حبنا قصي. ناصر وصلت شكتي هرت درويشتو هبدو ولدت بقول سناين، قلوا وزير لاين، برلمان بيلاين، إذا دفاع ملتري بيلاين، إذا أنشحوا بوليس بيلاين، سردون بيلاين، وحيل هاين سادي رقالي وزير ذي لاين، سدوا كلوا وزير عافمات ذي لاين. ها أردت أنا وقريب سلطان بلغي يا وا سيبيعان درويش جواد قرن إذن انت هلاك مركو دقال قلو نيك إنجريز كاما إذن ما ذكره إلا دقال لمي وحي هيسين خاتير وحي هيسين دو إستال لوقاذي مير لوقاذي مقالوين بيجوغين درويش مالهين لكن وحي بعض عافمات كدرويش تا وحي أهو القلين هبكي دبيعي جاهي رفتين وحكو دوويان دكتورك قوينا للشيخة دكتورك الرسمي درويش إلا هيدن وها وحوها الله نحرس درويش كل أورنجري محمود حوش علمي سان فلا هدان المقع خلدن محمود حوش علمي ومحمود حوش دايرة كم قع دايرة أي وحوها دكتورك درويش تا سيد محمد عبد الله حسن هتمر وجبي لا مو هو بأنه دجال كوجباي إنه سعادة وجباي لكن مرو جباي أسرع دوي أسرع كوي مرحوا على اختار لفها ودعوة درويش الرجع الجبا أما رصاص كل عضو أما فرس لا ضع أما سكر وجب الدويه وكبنيك هي حاجة سكوت خصوصي وحكروا ويا قاني درته هديت صالحان حال شيء قا ديجان كوا قاسن ما هنا وحبنا بهلاذ حساء مسك دلاجة سنتله حتى دو مسقري الناس إذا لود ويرفتو كده ويقاني ناوعة ليك جوجين تدر باجرتي وكل ليك جوجين جري در باجرتي عابقية إنفكتشن كوكجا دوين جري أتبايوتي وقلاجية أبو سين جري ما كان أختار كي هو ينابه هاي واحدا أو حاجرتي مركز سجع وها هرجوجي ومركز وحي سمين جري هذا دقال كي وحال الشيء قا دقال الذي وحنا دقال كي دول مذو بكذا عاي كوف الجدر إنه وها وحال الشيء قا تلاح تدو ببري إن لوسي وذا دعوة ترى ويش ركيك كذا دعوة مهلكا دول مذو وذا ركتو ده برعي ودو ده مركا هلكا لقت تجي إلى تلاح إن لجارة ودعوة على جي وحسه لنا ما هن مركا أوربا الوقا ده وحال الشيء مركا سدح مركا دقال إيد رويش جليسه تسدح بقول أفر بقول هتبت رده أي جارت أو أوره للرنجر وحياةها كلا الرجل جود وينجر وحكمل لها بانو حليرة هذه سمينجر درويش دكتور كاسي محمد حوش وسمينجر واللي إيش هاي إنه ليك كجوجيو إنه نظيفيو ووحصل أن إربو أديك سينجر واللي رتجي لكو يقاني إيه إنه مركز دم بانتو بانتو وام حي رتبه الله قلايا رتجا صار مركز وحاله سمينا يا هلب كيسي يكروس كيسي يحنا بالسكشيلة يا، يقول السكشيلة هلب كاسر قدر الجنا يعني كمرك، مرك وحين فكشون قاعد لها ده ودلاع عيسى ماشي مقو بكسنا يا، لا فيه نوع كب ميان، وحيك لو يدرويش ولا هاي أنا سجانة قيم نتريشن أو نفقين
oo meesha la yiraahdo xaysimo oo talaax u dhow ay waa meesha ugu horreysa beeraha ay ka sameeyeen beeraha marka ninka haluurka ama masagada waxay Soomaalida halkan u taqaano yaa la siin jiray iyadana marka in hilibkaas iyo haluurkaas la isugu daro oo laga dharjiyo ninka si fiican loo dharjiyo ninka dhaawacmay wixii laf jabtayna la kabo oo si fiican loo kabo ayadana kamid bay ahayd oo waxaa jirta hadda nimanka dhubaanto kale waxay yiraahdaan ama reer tale ah gaar ahaan reer xaysimo weliba nimanka Nuur Axmed la yiraahdo qayb ka mid ah waxay yiraahdaan walba waxay yiraahdaan xaysimo adoon tegin oon tatalaabsan taltalaabsan may adigoon talex tegin adigoon talex tegin oon taltalaabsan taltalaabsan xaysimo ha adigoon talex tegin taltalaabsan xaysimo aakhira miyaa tegi bay yiraahdaan yaani muhiimadda xaysimo ay u lahayd deegaankaasi waa deegaanadii aadka looga taageeray Darawiisho saldhig u ahaa ee daqalcadii ugu weyneed ba ku taliyay saldhigii Darawiisho talex marka saasay marka Darawiisho iyo u lahayd qayb caafimaad marka waxaan dhihi karnaa marka Maxamuud Xoosh Dheere cilmi wuxuu ahaa wasiirkii caafimaadka iyo dhaqtarkii ugu muhiimsanaa ee caafimaadka ee qaybta waaxda caafimaadka ee Darawiisho ay lahayd buu ahaa daawadayaal intaa waxaan ku hakinaynaa dee lagama gayoonayo taariikhda sayidka waa taariikh 22 sanadood taxnayd marka insha Allah waxaan halkan ku hakinaynaa qayb ka mid ah taariikhdii Darawiish ee tan barnaamijka mid aan ku kulmi doono waa aniga iyo Cabdi Axmed Shiil oo kaaga mahadcelinaya ustaad alfa marra shukran